madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid allaha oo naxariistay marxuum qanyar sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaha iyaga salaad soomaali madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa tacsiyo tiiraanyo lagu diray qoyskii qaraabadii iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed uu ka baxay mudane maxamed qanyara afrax oo maanta ku geeriyooday magaalada muqdisho innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii qaraabadii iyo guud ahaanba ummadda soomaaliyeed uu ka geeriyooday marxuum maxamed qanyare afrax marxuumku waxa uu qayb weyn ka soo qaatay dadaalladii dib u heshiineed ee dalka isaga oo noqday wasiir iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa eebbe ugu baryay marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo qoyskii iyo dhammaan shacabka soomaaliyeed ee uu ka baxayna samir iyo iimaan ilaahay ka siiyo innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun